mahadsanidiin eh, maalin weyn ayaynoo tahay in ugu dambayntii soomaaliya ay si rasmiya xubin uga noqotay eh, urur goboleedka iskaashiga eh, dhaqaalaha bariga afrika ururkan ujeedooyinka ugu weyn e eh, loo aasaasay waxauu ahaa inuu isku keeno inu, dalalka gobolka ku yaala marka soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faaiidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto oo dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyay ee eh, urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika uu yeelanayo waxaa kamid a iskaahiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan waxaa kamid isdhexgalka bulshadaa isku socodka uu noqdo mid xor ah waxaa kamid a dhinaca ganacsiga oo runtii soomalia noqon doonto <simitation> mid si weyn uga faaidaysata waayo waqtigan xaadirka la joogo kumanaan soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka bariga afrika marka soomaaliya kubiiritaankeeda faa'iido ayay labo jeer u leedahay markaan u fiirino soomaliya sababtoo ah ganacsada soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi bariga afrika waxa ay si awtomaatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta bariga afrika ee ka ganacsanaya dhulalkaasi oan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda u ka mid yahay marka soomaaliya faa'iidadaas ayay ddhankaas u leedahay dhanka isku socodka dadkana sidoo kale dadkeennu isku socod badan ayay u baahan yihiin ha noqoto dhinaca waxbarashada caafimaadka dhinaca fursadaha shaqo fursadaha waxbarasho dhinaca amniga sidoo kale marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arimaha amniga xooga saaro waxaa kasii wanaagsan marka dalaal dhowr ah oo gobolk ku wada yaala ay iska kaashanay dhinaca amniga horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay amaa sal u noqon kara in xasilooni lo helo soomaaliya oo xasiloon dalalka bariga afrika oo xasiloon waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada bariga afrika oo horumarku talaabsanaya marka dhinaca siyaasada gobolkana soomaaliya door ayay ka cayaari doontaa waayo go'aanada masiiriga ah ee lagu maamulayo egobolkan bariga afrika soomaaliya qayb ayay ku yeelan doontaa